kumanaan muslimiin ayaa kasoo qayb galay salaadii ciidda oo lagu ogay masjidka Ibn Taymiya ee magaalada Columbus, Ohio. Waxaana salaada kadib masjidka soo buuxdhaafiyay kumanaan isugu jira caruur iyo waalidiin, kuwaas oo ku damaashaadayay ciidda qalab casri ah oo masjidku u diyaariyay caruurta Soomaaliyeed inay ku ciyaaraan maalinta ciidda. Barxadda masjidka oo isku beddeshay meel saxmad badan oo ay caruur iyo waalidiin si fiican u labisan buux dhaafiyeen ayaa laga arkayay iyagoo ku ciyaaraya goobta loo diyaariyay oo ahayd goob si weyn looga soo shaqeeyay. Caruurta iyo waalidiinta halkan ku damaashaadaya ayaa ka baaqsaday ciidan safarra ay u geli jireen goobaha laga helo alaabta caruurta lagu ciyaarsiiyo oo meelo magaalada ka durugsan loo aadi jiray xilliyada fasaxa iyo ciidaha. Agaasimaha masjidka Ibn Taymiya Sheekh Cabdulqaadir ayaa sharaxaya sida hawshan ay u soo diyaariyeen ka hor inta aan ciidda la gaarin. Maanta waa maalinta ciidda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu galadeystay after bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Maanta kale islaamikali waxaa waajib nagu ah in shacaa'irta islaamka muujino, in Ilaahay aweyneyno subxaanahu wa tacaala. Saaka Ibn Taymiya masjid waxaa dukunay 4 salaadood. Salaada koowaad waxaa la galay 8-da, tii labaad 9-ka, tii 3-aad 10-ka, tii 4-aad 11-ka. Alxamdulillaah, si wanaagsan oo khayr iyo barwaaqo nooga dhammaatay. Hadda aan idinla hadlayo, sida arkaysaan, waxaa dabaaldeg iyo damaashaad ku jiro. Caruurteenna runtii aad iskugu soo baxay. Arrintan runtii diyaar garow xoogan u galnay before ciidda 10 maalmood ka hor ama 15 maalmood ka hor. Runtii lacag aad u tiro badan ku baxday, close to $20,000. Ma runtii wax yar. Waalidka iyo caruurtaba sidaa wada arkaysaan maanta, runtii damaashaad iyo khayr iyo barwaaqo ku jiraan. Waxaa loo diyaariyay tiimam caruurta safety-gooda ka shaqeyso, dhalinyaro aad u tiro badan oo volunteers ah, ilaa khayr badan haas iyo community-geena ka tirsan oo runtii safety-ga caruurta iyo nidaamintooda aad ugu shaqeynayo. Waa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana mahad iska leh maamulka kore, Allah subxaanahu wa tacaala ka soko maamulka kore masjidka runtii noo ogolaaday ama nasiiyey in waxaasoo qarash ah runtii caruurta inay ku damaashaadaan iyo ku ciidaan. Waxaa kaloo muhiim ah caruurta insha allahu tacaala salaadaha casirka maqribka masjidka ku duka doonaan, jamaacadee la duka doonaan, waxay arki doonaan shacaa'irta iyo maalinta ciidda iyo ahamiyadda ay u leedahay qofka muslimka ah. Yacni maanta oo kale qofka muslimka ahamiyadda iyo qiimiga ay u leedahay. Sheekh Mukhtar oo ah madaxa masjidka Ibn Taymiya ayaa hambalyo iyo farxadda ciidda la wadaagay bulshada Soomaaliyeed. Alxamdu min qablu wa min bacd, Ilaahay baa mahad iska leh. Ciid mubaarak dadka muslimiinta guud ahaan meel kasta joogaan. Maanta annagoo joognaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Columbus, gaar ahaan masjidka Ibn Taymiya, waxaan leenahay ciidukum mubaarak macal faa'iziin taqabbal allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan daafaha adduunka, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa ciidan ciiddeeda barwaaqiya bashbash, dowlad wanaagsan, musaalaxo iyo khayr. Waxaan u dardaarmaynaa dadku inay iscafiyaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay oo salaan iyo hambalyada ciidda hawada u marinaya asxaabtooda iyo eheladooda. Magacaygu waa Cabdifitaax Salaamaan oo jooga Columbus, Ohio. تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال الى ان اقبل رمضان تنتيدا كلنا الى خير وعافيه انو قال ما انت ما عيد ما ما فرحت الحمد لله وحن جوقنا مغالده كولومبوس اوهايو ايان ما انت كعيدونا مساجدك المتيميه عيد مبارك عيد مبارك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته عيد مبارك مبارك عليكم الشهر عيد وناكسن الحمد لله إلهي وحونا ودمي رمضان كسن نبضة وحانا ما تكون عيدنا الحمد لله مساجد كابن تيمية محمد علي حنشاء وكنا البقادة كولومبوس وحن سلامة يا دمان أمد الصوماليات يمسلمين تبو ميل بيجوغان عيد مبارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته magacaygu waa Cabdi Naasir diriye gurxan waxaan joognaa gobolka Ohio Columbus gaar ahaan halka waa masjid moog dhammaan ummadda muslimiintu waxaa leeyahay ciid wanaagsan oo kullu caam antum bi khayr magacaygu waxaa lahaa Maxamed Cabdikaafi waxaa ka mid ahay dhalinyarada masjid Ibn Taymiya masaajidka Ibn Taymiya Columbus Ohio idinkala soo hadleyso halkan waxaa uga diraya tahniyada ciidda dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan si farxad leh ku ciida
ووجدين نسيت قدر شيء ذكر مقطع مقالة كولومبوس أوهايو نسيت لوجع إيدي دلني يرد عرور تسيد أوفر حيان مسجد نتيمية جزاهم الله خير مر والبسيد إشكو حل قامان كوميونيتي قارميه سيء دلني يرد فرحة هذا ما أنت فرحة وين أي تهاي دمان إسلام كورد الملك استي كنوليهين حلا عيد مبارك كل عام وأنتم خير بالخير سنة كي سيلا وحويدي سنة يا إنه عاف ما نقول قارسيه بيشان دمعتين خير كذا الله ينوافقك إن بدن بينو أعمال بدن سواك على شقة السنة الحمد لله إلهي بقى ما هذا صور نص جناتي نوافقك إن عيد ونكسن عيد مبارك مقاعد ودوران علي جولد ما أنتوا حنشوفنا مرة مسجد كابن تيمية وما أنتوا كل عيد النسلادي محاها عيد الفطر تقبل الله منا ومنكم إلهي محاها نقبل أعمالي عبادات مقاعد وأحمد عبد علي ما شاء الله دي قصونا ولا الأدية تيم كارع عيد مبارك أولا كل عام وأنتم بخير دمان مسلمين تنوحان لأن هاي عيد مبارك ملك السؤال شوكتان بالدنيا كل عام وأنتم بخير هل كان أن ما أنت كل عيدني وكولومبوس أوهايو دلك مريكنكا ما شاء الله تبارك الله سيفي عم بنقول عيدني سكستي ها طبعا مسجد كأمن تيمية أي بلشد الصومالية ذا قبل كانوا جشرا كالن موقتو أمرنا أي سن هلمامي كرين وأنا مسجد أتاغن وأدي قد بلشد الصومالية ذا نعول باه